een aayarta hadda u jeedii rooti oo waa nin xaas la qow waaye een timiin oo beertay haddana wajii labaad oo beertay naagno qaba alxamdulillah fuliyay waxa waaye anaga bidaar ma qabil laakiin wax bidaar uga qaba ma faant alaabta saa marka aan dabar jaraya mar dhow hadduu ila yiraahdo maanta dhacaya saa jeclahay kuley maxaa la yiraahdaa waa soo gabagabeynaynaa bahashaas mar dambe waxa waaye alaabta oo ilaa halkan lasoo laga dhigayaa la sameynaa degdeg ma laga yaabaa markaad beerato dad badan in ay bisla gartaan xoogaa mugdi ku dhaco maadaama qurux gaar ay noqon doonto waa laga yaabaa inay isweydaaniyo maxaa tintaada ka qalda laakiin marka horeaba la qaldabo si aana loo fahmay alaabtaana loo dhadheereeyay loogu fidiyay ma fahanta marka wax badan oo isbedela ma muuqan doonaan howsha tim beeristaada xaggee ka dhacaysaa samakaal ay ka dhacaysaa isbitaalka oo isbitaalkan oo aan islahay waa isbitaalka koowaad oo timaha beeraha dhalinyaro badan oo tin ka beeratay oo adiga aa kamid mas-uuliyiin dowladeed ha waa arkay marka taasaa dadka ku dhiirigelinaysa inay yimaadaan anah tinta beertay ku sugan gudaha isbitaalka samakaal halka howlgalka timaha loogu fuliyey kusoo dhawow telefishinka dalsan dad badan way ku waji garanayaan laakiin dib inaad magacaaga iyo naanaysta gaarka ah ee lagu garanaya inaad xusuus waa ku dhowahay warta bahda dalsan magacaygu saddexan waa nuuraani jeelaani maxamed oo inta badan ay yaqaaniin aayarta idhegeysta ee u barteen maanta idhegeysta ma taalo ugu dambeyn waxaan joogaa isbitaalka samakaal runtii waa ujeediin qeybta labaad wejii 12aad ee timo beerista alxamdulilah dadka ka faa'iidaystaan ku jiraa waxaan leeyahay bulshaweynta soomaaliyeed oo bidaarta leh iskeena isbitaalka samakaal runtii waxa waa hooyada beerista timo beerista inay tahay aaminsanaa samakaal sababtoo ah rag badan oo bidaar lahay maanta inay tintooda u kobciyaan waa wax weyn aalad loo tegi jiray dalka Turkiga iyo Hindiya in maanta dalka Soomaaliya in nool keeno haddana ee keenta samakaal waa wax weyn aayarta hadda ujeedii rooti oo waa nin xaas la qow waaye timiin oo beertay haddana wajii labaad oo beertay naagno qaba alxamdulillah arrintan anaga keligeen naguma koobna musharaxiinta dalkaa beerteen madaxweynihii hore dalkaa beertay afyeenka booliiska beertay waxa siyaasadda ba way gashay